سبحان الله عندك السيل وحدك سودواتان ورك صباح الريدي وكلمية رئيس الوزراء الصومالية وما تكو وجهان مقالة بيندبا السيل لو حالي حيصد كتاقن هالكاسي أو أي ضد بتبحيالة إثيوبيا أي تاقيرين مامولكا كونفور قلبيد ورك صوصاري دقال خسارة دليي أو عيدة مدى مامولكاسي إي مليشيا دا كود حمري ديغان كي يقبر ويني داهر أمين جيسو أو أحلبان كترسن بارلمان كأو شيغي إن عيدما دا دراويش تكونفور قلبيد أي وارر كو قادين داد قوبة غنعسي كولها يقبر ويني مامول كا قوبل كشابيلا دا دحا أو شيغي إن أي بيكسن دونان عيدو لباها أو لغو أركا يدا أو فراحة كولا جرتا فلال أمني دارو زارة دا وحبرشة دا صوماليا أو فافاهين كبحسي نتيجة دا امتحان أي غالين معلمين غاري ستبنكن أو معلن dibadan waxa ugu waweyn dawladda Iran oo beenisay in hub ay ku taageertay Ruushka iyo dad culus oo dhaxmartay Donald Trump iyo Kamala Harris wiilkaygiyow he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeele tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega wa subax 4 taariikhda ay ku beegan tahay 10 September 2024 وكوبي توم بشه سبتمبر لبكون أفر يلباتن ورك صباح وحصو صار عبد الناصر محمد محمود مريان عبد الله حسن ايا ديار الله حسن محمد اويس اد بادو ماتسن تهي صباح وناكسن ديستيال او ديار قروب وقضبا دياد مقشين وفافاسن رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبد البري ايا ما انتكو وجهان مقالة بيدبا اي قبل كباي سيلو حالي حيسات كتاقن كاو كدلاتي ديبت بحيو ايتوبية لغو تاغير ايو كدعي كوفور قلبيت صوماليا عبد السلام حاج احمد يا كورمي رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبد البري ايا كو وجهان مقالة بيدبا اي حرمته قبل كباي سفر رئيس الوزراء ايا لا شيغي انو لخريرو سي او قبوجيو حيسات سياسادها كدخ قرهدي فيلا الصومالي يا مامل كوفور قلبيت تاسو سلكا كو هيسا عيدمدا ايتوبيا اي كوسغان صوماليا غار اهان كو جوغا دغنادا كوفور قلبيت رئيس الوزراء حمزة ايا مدخوينها كوفور قلبيت كلا هادلي دونا سيدي لو خلين لها تبشدا اي قبان مامل كو هوغاميو لفتا غارين sidoo kale wada hadalkooda ay diirada ku saarayaan in meesha laga saaro madmadowga siyaasadeed ee ka soo kala dhex galay maamulka koonfur galbeed ee madaxweynaha Soomaaliya ilaa wararkii ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu ku qancin doono madaxweynaha koonfur galbeed Cabdi Axiis lafta gareen si uu u gaaro Muqdisho loona amba qaado xalinta arrimaha taagan iyo tabashada ay qabto koonfur galbeed hadal uu shalay jeediyay ra'iisul wasaaraha Xamsi ayuu eedeyn kulan ugu jeediyay dad uu sheegay inay si kala fogaanayaan bulshada wuxuuna ku baaqay in la joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isku marinayo سفر رئيس الوزراء الصومالي ayaa ku soo aaday laba maalmood kadib markii uu dib ugu laabtay madaxweynaha koonfur galbeed magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed dadkii soo dhaweynayay ayuu lafta gareen u sheegay in aan lagu hantidi karin waxa ugu yareey wadaniyad been abuur ah taas oo uga jawaabayay hadallo ay warbaahinta ka jeediyeen masuuliyiin dowladeed iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa warka soo saaray dagaal qasaare dhaliyo oo ciidamada maamulkaas iyo maleeshiyaad ku dhaxmaray deegaanka Yaqbari weyne dhanka kale xildhibaan Daahir Amin Jeeso oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeena waxa uu sheegay in ciidamada daraawishta koonfur galbeed ay weerar ku qaadeen dad goobo ganacsi ku lahaa deegaanka Yaqbari weyne Cabdi Qadir Maxamed Xamud hayno faahfaahin warkaan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaal shalay meel 4 kilometir u jirta deegaanka Yaqbari weyne ee gobolka Shabeelada Hoose ku dhaxmaray ciidamada daraawishta koonfur galbeed iyo ciidamo uu maamulka koonfur galbeed ku tilmaamay kuwa maleeshiyaad ah oo isbaara u dhigtay dadka shacabka wasiir ku xigeenka amniga koonfur galbeed Maxamed Yuusuf Maxamed oo la hadlay warbaahinta kulmiye ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin tirada dhimasho iyo dhaawac ee dagaalku dhaliyay ayna tirakoob wadaan xilligan wasiirka ayaa sheegay in sababta dagaalkan soo celcelisay ay tahay in wadahadal laga qoostay markastana dagaalka ay soo qaadaan dhinaca ka soo horjeeda waxa uu dhinaca kala tilmaamay mar uu ka jawaabayay in ciidamadan loo geeyay halkaasii inay la dagaalamaan ashabaab in ujeedku ahayn la dagaalanka ashabaab balse xaqiiqadu tahay in ay lacago isbaara uga qaataan dadka shacabka ah bulshada gaarka ah ee koonfur galbeed ee degnaayna waxaa jira burcad ka ahaydo baro ay ku taleen ba shaqadeena arbushaan marka
ilaahay mahadi sharbashaagaasna waa waa shuruu gelo weeyay baydamadi buliska gaarka ah ee koonfur galbeed waa shaashay qorax badan bay ugu hartageen sharbashaad lagu sameeyay goobta ay ku sugnayeen fadhigooda waa goob ka shaqeysa oo ka weheri waxay u jirtaa ee aqbar wareeg 4 km u jirtaa oo goob ay deganayeen ciidamada buliska gaarka ah ee koonfur galbeed oo amni ay ka xaqiijinayeen goobtaas la soo weeraray dabcan lanayn ee dagaalka dhacay saar waa jiraya wali waxa gaadeedmada ee buliska gaarka koonfur galbeed haba yaraatay wax khasaare uu shigirin dabcan haddii kala soo wareertay Morialti meesha soo wareertayna waxba gaaray khasaarada laakiin dib u kaafay faahfaahin doonaa insha Allah hadii la yiraahdo waxay qaadan lahayn in ciidamada dowladeed ka hawlgalaan ee deegaanka koonfur galbeed deegaanka kamida marka dabcan taa soo celinaysa ee in dadka isbaarada ay u taalay dadka isbaarada aad u cuslaatay waxaysan arag isbaaro la qaado oo isbaaro ka wareega la yiraahdo hadda kor ay arkin aad inay wala cuslaatay marka taas ay keenayso inay soo noqnoqdaan oo ay samir waayaan dabcan ma ahan ciidan hadda shaab la dagaalamaan loo keenay sababo kale loo keenay isbaaro inay dhigtaan loo keenay lacag isbaaro inay qaadaan loo keenay dabcan taasna dowladda koonfur galbeed ay diiday mana aan bari doonto dowladda koonfur dowladdu wax dagaal ma aysan qaadin niman isbaaro meel u taalay ka qaadeen nimankii isbaarleyda ahaareen inay meesha ka maarmaan oo isbaarada ka tagaan ku adkaatay ayagii waxa soo noqnoqonayay dabcan in badanna waa lala hadlay oo war isbaarada ma anfacayso wax kasta waa hadalna waa lala qabtay marka min isbaara waa aday wax kale uma aadaan dhanka kale xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay KNN isla markaasina ciidankan ka soo horjeeda maamulka koonfur galbeed Soomaaliya geeyay deegaanka Yaqbari Weyne ayaa sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay banaanka Yaqbari Weyne oo san dhex marin ciidamo oo halkaasi geeyay iyo kuwa daraawiishta koonfur galbeed balse uu ahaa dagaal ay ciidamada koonfur galbeed ku qaadeen goobo ganacsi oo dadka deegaanka halkaasi ku leeyihiin ciidanka aniga aan geeyay meesha aan geeyay macaawis weydii waaye dadka maanta ay isagaaleena dadkii madiniga ahaa ee magaalada ma Yaqbari Weyne ganacsiga ku lahaa waaye aagii ciidanka aniga aan geeyay aagoodii maba aha oo meesha ay weerareen waa dadka deegaanka Yaqbari Weyne oo ay rabeen inay ganacsigooda burburiyaan dadkaas oo ay dadka ay maanta ay weerareen waxaan lii sheegay inay ku guul dareysteen oo dadkii madaniga ah ee magaaladaas ganacsatadeedii ay weerarkaas ku jibiyeen ayaa lii sheegay sideedana beesha degan Yaqbari Weyne wax dagaal oo hadda kala dhexeeyay beelaha walaalaha ah ee deegaankaasa ama ha noqotay digli marifle ama soomaali kale ha noqotay mala waxay isdagaashi yihiin oo ganacsigooda duulimaadka ku ah ciidanka diyaaradu uu soo wadaad gureeyay waxa weeye maamulkaas waqtigiisa uu dhammaaday ee cabdicaziis waqti gareen waaye waaye dagaalkan u dhaxeeya labada dhinac ayaa dhowr jeer ku soo noqnoqday deegaanka Yaqbari Weyne oo ka tirsan degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose ilaa iyo haddana ma jirto gacan saddexaad oo xal ku baxday si dagaalkan loo joojiyana ka shaqeysay iyadoo ay xusid mudan tahay in wili dhinacyadu isku biro tumanayaan oo laga cabsi qabo in dagaalo kale uu dhexmaro Abdu Qadir aad baad u mahadsantahay. Maamulka waa maamulka gobolka Shabeelada Dhexe waxa ay sheegeen inay beegsan doonaan cid walba oo lagu arko iyadoo faraha kula jirta falal amniga lid ku ah. Bashiir Cali Daahir ayaa jawaabta soo warabay. Xilli muddooyinkii la soo dhaafay falal amaan darro ay ka dhacayeen wadooyinka dhinaca galbeed ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeelada Dhexe ayaa saacadii la soo dhaafay howlgallo ay sameeyeen ciidamada amaanka ee magaalada Jowhar ay ku burburiyeen jidgooyooyin dhowr ah oo lacago looga qaadayay gaadiidka iyo dadka shacabka ee halkaas isticmaala. Maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cidii lagu arko iyadoo ku hool jirto in dhac ay geysanayso ama isbaaro ay dhiganayso wadooyinka dhinaca galbeed ee magaalada Jowhar. Gudoomiyaha xogeenka maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe Xasan Aloore oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan go'aan laga gaaray in laga hortago cid walba falal amaan darro ka geysanayso deegaanada gobolkan Shabeelaha Dhexe gaar ahaan degmada Jowhar sheegayna in la beegsan doono cidii lagu arko falal amaan darro iyadoo ka sameynayso wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe waxaan rajaynayaa in gobolka cid kasto caqabad ku ah ama cid kasto ka hortimaado ama cid kasto nabadgelyada iyo amniga xasilooni darada gobolka diidan gacanbir ayaan ku qaban doonaa maanta kadibna ma aqbali doono in isbaaro iyo tuug inuu jidkan soo galo cid allaale cid lagu arkanay amara laga soo saaray waana lagu dilaa cid jidka lagu arkay maanta kabacdina insha allahu tacaala gawaaridii si nabad ay ku mari doonaan
gobolka shabeelaha dhexe gaar ahaan tuulooyinkan diriiro iyo jamaaco ilay fiido inta kale iyo jalalaqsi labada gobol iyo dhulkaan oo dhan saacadii aan ka soo gudubnay ayaa gaadiid aad u tiro badan oo isticmaalaya wadooyinka dhinaca galbeed ee degmada Jowhar ay jidgooyooyin u dhigteen kooxo maleeshiyaada kaasoo ugu dambeyn ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay baxsadeen kooxahaas maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigtay deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Jowhar. Bashir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay natiijada imtixaan ay galeen macallimiin gaaraysa 10,000 oo macallin. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan. Dood badan iyo su'aalo ayaa hariyay natiijada imtixaanaadka ay galeen macallimiin gaaraya 10,333 oo ay soo bandhigtay shalay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Imtixaankan oo ay fadhiisteen in ka badan 10,000 oo macallim, waxaana ku soo baxay tiro gaaraysa 2,000 oo macallimiin, iyadoona su'aalo laga keenay sababta ay ku hareen kuwii kale. Xogayaha wasaaradda waxbarashada Xasan Taato oo la hadlay warbaahinta kulmiye ayaa sharaxaya natiijada ay ku dhawaaqday wasaaradda. Imtixaankan laba dhaco ma aha dhicid iyo baasid maaha, keliya inta ugu sarreysa unbaa la qaadanaya. Sababta waxa waaye statewal wuxuu leeyahay matalan tiro go-an, degmadii waxay leedahay tiro go-an, marka tiradaas waa marka la gaaro inta ugu sarreysa unbaa la qaadanaya. Marka meelaha waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood dad haysta 70 inay hareen, meelaha qaarkood dad 60 haysta inay soo gudbeen in la qaado. Macnihii ma aha inay qofkaan dhaca qofkaan dhabaashay, laakiin waa tiradii loo baahnaa meeshii ugu hooseyso ayaa la qaadanaya. Tiradu way xadidan tahay oo 400 iyo waxbaa loo qeybiyey. Tiro waxaa jirta ka baqan oo Puntland ah weli ma aragtay tiradoodii, ma aysan qaadanin oo sanadkii hore ma qaadan, sanadkaana ma aysan qaadan. Tiradaas way taala isteejyada qaarkoodna weli tira u dhiman oo aana soo buuxin, soo gaarin nambarkii la rabay oo ay kusoo gudbi lahayn aana gaarin. Kan wuxuu kaloo kaga duwan yahay imtixaankii hore. Kii hore wuxuu ku salaysnaa gobol gobol uu ku salaysnaa, yani dowlad goboleed. Dowlad goboleedkan wuxuu lahaa 400 meeshii degmada ay kasoo baxday qasab ma ahayn, degmooyinka ayaa isku bedelay. Laakiin hadda maadaama tii hore wax laga faa'iidaystay oo dadka qaarkiis ay ku adkaatay inay degmooyin ama tuulooyin ay ka shaqeeyaan, hadda waxaa lagu xadiday degmo lagu xadiday. Marka degmadii waxaa laga yaabaa inaysan dadkii ku filnaa aysan usoo wada bixin ama aysan imtixaanka u gelinba oo degmadaas dad badan ay kasoo. Marka waa loo hayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa hore u qaaday imtixaan lagu qaadayay 3,000 oo macallim. Xukuumadda ayaa hore u sheegtay inay qaadanayso macallimiin gaaraya 10,000 oo macallim, taas oo fursad u noqon doonta ardayda Soomaaliyeed oo iska bixin karin qarashaadka waxbarashada. Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iran ayaa sheegtay in salaasasii shalay in wararka sheegaya Iran ay hubka ku wareejiso Ruushka ay tahay dayacad foolxun oo lagu qarinayo taageerada milatari ee reer galbeedku ay Israa'iil siiyaan kadib markii ay quwadaha reer galbeedku sheegeen inay cunaqabateyn cusub ku soo rogi doonaan tahreen oo ay gantaalo u dirto Ruushka. Afeenu hadla wasaaradda arrimaha dibadda Iran kaa oo lagu magacaabo Naasir Kaneen ayaa sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka warka ka soo yeera dowladda Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uu ka helay Iran gantaalo balaastig ah ayna u badan tahay inay u adeegsadaan gudaha Ukraine toddobaadyo gudahood, isaga oo ka digay in iskaashiga Moscow iyo Tehran uu khatar ku yahay ammaanka Yurub. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris oo dimuqraadi ah iyo madaxweynihii hore ee Donald Trump oo jamhuuri ah ayaa habeenkii xalay ahaa yeesha dood adag oo muhiim ah oo ololaha doorashada madaxtinimada ee Mareykanka bisha soo socota ee November ku aadan. Labada musharax ayaan weligood ku kulmin ama xitaa taleefan ku wada hadal, laakiin waxay xalay isaga hor yimaadeen iyagoo masaafayar isu jira xarunta dastuurka qaranka. Trump iyo Harris ayaa isku weeraray arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, socdaalka, amniga, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo haweenkuna iska soo ridi karaan ilmaha uurkooda ku jira iyo in kale. Trump ayaa ku eedeeyay maamulka madaxweyne Biden ee Harris ay ka tahay madaxweyne ku-xigeenka inuu sabab u yahay sicir bararka ka jira gudaha dalka Mareykanka. Gudahaana warkii wanaagaynta.